كلسن تي في وعدك شعبك maamulka degmada garbahaari ee gobolka gudo ee dalkaasi Soomaaliya ayaa isaguna wax ugu guulo ka sheegtay dagaal dhexmaray xarakada al-shabaab iyo ciidamada dawladda Soomaaliya. Warbixin arintaas ku saabsan waxay noo diyaariyay wariye Khadar Cabdirisaaq Maxamed. Mas'uuliyiinta maamul goboleedka degmada garbahaari ee gobolka gudo ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaano ku yaala dowladka degmadaasi. Dagaalo ka dhacay deegaano ku yaala dowladka degmadaasi garbahaari oo uu ku dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada al-shabaab. Dagaalkani oo la sheegay inuu saacadihii la soo dhaafay ka soconayay deegaanada hoos yimaada degmada garbahaari ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay xarakada al-shabaab ay wadada galan ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladda oo marayay deegaano 20 kilometir u jira degmadaasi Garbahaari ee caasimadda gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Garbahaari Nuur Sheekh Maxamed Buraale ayaa sheegay in dagaaladani goobaha ugu badan ay ka dhaceen ay ka mid tahay deegaanka Qudhacgoog oo ay khasaare baaxad weyn u geysteen sida uu sheegay maleeshiyaadka Al-Shabaab, isaga oo gudoomiyaha degmada Garbahaari saxaafadda u sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaankaasi ay khasaare ba'an soo gaadhsiiyeen sida uu sheegay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Garbahaari waxa uu sheegay in ciidamada dawladda Soomaaliya ay wali hawlgal ka wadaan duleedka degmada Garbahaari, hawlgalkaasi oo ay deegaanka kaga saarayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Garbahaari ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ciidanka dawladda ka soo gaaray dagaalkaasi, balse waxa uu cad in ay sii wadi doonaan hawlgallada guule waaweyna ay ka gaari doonaan. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Garbahaari ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaano ku yaala dowladka degmadaasi Garbahaari oo u dhexmaray ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa la sheegay inuu saacadihii la soo dhaafay ka soconayay deegaanada hoos yimaada degmada Garbahaari. Khadar Cabdirisaaq Maxamed, Kalsan TV, Hargeysa.